أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع صبتهاي مع السند كسو دوار ورقة صباحنا مي أعلن سيدة ميديا وصباحنا مسر دي أخو دباح حساسي عينا صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي ما ملكي هرشبالي أو قبي أهام بدي ديقو آنكي حكومة رئيس الوزارة روبلة إيه أهاين عيدة من الدبلو سوعيليو سيفتا أي بنان كسو دكتين روبلة أي إمي كلاغ سوغيا إنو طلابة عدك قادو عيدة مداسي ملحوينة كحقين كما ملكي هرشبالي يوسف أحمد هاجر دبقيد أياسي أدق أغوه يمد قو آنكي أي سو سارين قلها وسيرة حكومة روبلة ciidamada laga dajiyay magaalada Baladweyne golaha wasiirada Soomaaliya ayaa amray in degdeg loo soo celiyo ciidamadaasi oo muran badan dhaliyay ayaga oo sheegay in loo adeegsanayo dano siyaasadeed taasi oo ay ku qeexeen mid lagu dilayo sumcada ciidanka qaranka Soomaaliyeed Yusuf Ahmed Hagar dabageed oo BBC la hadlay ayaa markala sheegay in ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi laga geeyay Baladweyne ay tahay in ay dib u furaan wadooyinka shabaab ku go'doomiyeen ee soo gala gobolka Hiiraan annaga dalbanay ciidamada dawladda noo soo dirtay golaha wasiiradu dawladda ay ka tirsan yihiin cid ay amarka siinayaan Hirshabeelle ma ahan dawladda Soomaaliyeed ayadu ha iswareysato ayuu yiri Yusuf Dabageed sidoo kale waxa uu markii u horeysay qiray in ciidamada tagay Baladweyne lagu soo diray amar uu leeyahay madaxweynaha muddaheleedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii ay madaxweyne Cali Guud Laawe ka wada hadleen arrintaasi Baladweyne madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yusuf Ahmed Hagar Dabageed ayaa carabka ku adkeeyay in ciidamadaasi aan loo adeegsan doonin xiisadda ka taagan magaalada Baladweyne maadaama uu mugdi badan ku gadaaman yahay ujeedka ciidamadaasi loo geeyay magaaladaasi ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dad siyaasiyiin ahi oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay marin habaabinayaan arrintani ayna propagandaynayaan ciidamada halkaasi la keenay si kastaba ha ahaatee Hirshabeelle way diiday in la soo celiyo ciidamadaasi dhinaca kale Farmaajo iyo General Xuud oo afar qodob ku heshiiyey xog xasaasi ah ayaa bannaanka la keenay kow in dawladda ay bixiso magdhow dadkii rabshadaha Baladweyne ku dhintay kuwii dhaawacmay iyo in laga bixiyo deen lacageed oo lagu leeyahay jabhadda gacdoonka ee gobolka Hiiraan ee hogaamiyo Xuud laba in la dallacsiiyo ciidamadii iyo saraakiishii gacdoonka lana qarameeyo saddex in taliyaasha qaybta 27-aad ee militariga iyo guutada shanaad ee qaybta 27-aad xilalka laga qaado laguna beddelo saraakiil ka soo jeeda beesha cabashada qabta ee General Xuud afar in General Xuud iyo kooxdiisa ka shaqeynayaan in si degdeg ah Baladweyne ku tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe heshiiskani ayaa ku soo beegmaya xilli mowjad siyaasadeed iyo khilaaf cusub ka dhashay ciidankii gorgor ee arbacadii lasoo dhaafay la geeyay magaalada Baladweyne si kastaba ha ahaatee haddii arrintaasi uu runta ka sheega ama uu aqbalo General Xuud ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Baladweyne ma aqbali doonaan isla markaasina dagaal si toos ah ayay ula gali doonaan ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa gorgor harmacad la keenay magaalada Baladweyne xiisada ayaa aad u sii kacsan farmaajiye Fahad Yaasin ayaa gabi ahaanba doonaya in ay doorashada dardarta ku socoto carqaladeeyaan isla markaasina dib ay u sii dhigaan maadaama waqtiga loo qabtay ay tahay bisha soo socoto waxa uuna doonayaa in uu marmarsii ku sii joogo kursiga ummadda Soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya wasiirka amniga ee Roble oo si weyn ugu hanjabay ciidamadii loo qaaday magaalada Baladweyne isla markaasina sheegay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ciidamadaasi la soo celin waxa ay dusha ka saaran tahay saraakiishii amarkaasi bixisay weerar xooggan ayuu ku qaaday Timfilla Soomaaliya wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur Soddon Jir Soddon Milyan ayaa ka hadlay ciidamadii darad la geeyay Baladweyne kulan ay ka yeesheen golaha wasiirada kaasi oo lagu go'aamiyay in si degdeg ah lagu soo celiyo ciidamadaasi waxa uu sheegay in tuhunka uu weyn ee ka dhashay ciidamada la geeyay Baladweyne ay tahay in qorshihii ay ku baxeen ciidamadaasi iyo miisaaniyadii ku baxday qasnadooda aan laga bixin miisaaniyada dawladda oo cid gaar ah ay bixisay sida caadiga ahay wadada saxda ah ee ay soo maraan madaxweynayaasha dawlad goboleedyada waxay la soo xiriiraan ra'iisul wasaaraha marka ay rabaan ciidan iyo saanad kadib ayuu u xil saarayaa wasaaradda qaabilsan oo sida ayay u daadagaysaa ayuu yiri waxa uu intaas ku sii daray in ciidamada la qaaday gaar ahaan booliiska ay durbaba soo baxday in saameyn ballaaran ku yeesheen amniga Muqdisho iyo goobihii ay ku sugnaayeen maadaama uu sheegay in qaybo ka mid ah suuqa bakaaraha u xiran yihiin argagixisada Daacish ciidamada la soo weydiista ee lagula dagaalamayo cadowga maxuma ee waxaa qalda dadka madaxda ah ee xilligaasi maamulaya arrinta madmadowgaahi iyo mugdiga ku gadaaman ayaa ah in ciidankaasi tirada badan ee la qaaday lagama bixin qarashkooda miisaan
miisaaniyadda dawladda cid kale ayaa bixisay oo mar kale yiri wasiirka ayaa sheegay in dhowr jeer ay soo gaareen waraaqo cabasho ahi oo madaxda dawlad goboleedyada ay ku dalbanayaan in wax xub ahi ama ciidan ah oo ay ka warqabin oo ogolaasho loo soo dirin si looga fogaado qalalaase ka dhaca doorashooyinka socda ayaa lagu yiri sidoo kale waxa uu xusay in ay go'aan ka qaadan doonaan haddii amarka ka soo baxay golaha wasiirada aan lagu fulin sidiisa kaasi oo sare u qaadaya in cawaaqibta tallaabadaasi ka dhalan karta ay saamayn doonto saraakiisha ciidamada waxaana farmaajo amaradaasi u fuliyey biixi iyo jarnaal udwa ugu dambayntii waxa uu sheegay in qorshe la'aanta ka dhalatay ciidamada la qaaday ay ku jiraan xalinteeda kadib markii cabasho xooggan u gudbiyeen ganacsatada bakaaraha qaarkood oo ururka daacish dul dhigtay lacago hor leh kuna qasbanaaday in ay xiraan ganacsigooda in xilligan galaguurka ahi ee doorashada lagu jirayn ciidamo aan la ogeyn meel ay ka amar qaataan la geeya magaalada beledweyne aad ayaa loogu xun yahay si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ku hanjabay in ay tallaabo xooggan qaadi doonaan haddii aanan amarkii ka soo baxay golaha wasiirada si deg deg ah loo fulin farmaajo fahad yaasiin iyo tiimkiisa ayaa wadnaha farta ku haaya isla markaasina waxa ay doonayaan in qorshahooda uu ka fulo magaalada beledweyne iyo dugoyaha heer dalabaad iyo heer goobaad matashaafka shaarka badan hortaday noqota ekada aan ku sahaynaysaa islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.